السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي قوائد السلامي مركلي موقعك كالك سولو وهذا أصحابي وحان نوضا هدو إلهي قدرو لبقي الصو نوضا قي الصو مثل كميضة وحاي لسو وذا تقبر إذن كميضة وأصحابتي إذن كميضة مدى كالنا وقصة كالي أقود عضي قبر كالي معركتي أو شونتي إن بضن أولا لأنا هيد هدنا إلهي سبحانه وتعالى وقتسيي مركز سولو وهذا أصحابي وحان كلنا عاكمان قبتان مال بو درين ده فدشت حد الله سبحانه مو ناسن إلهي عقما تاما أمي بشي بروقة هنسي لما أنتي نسول وهذا ما كدو الله يدمو قبل أن أصحابتي إذا كملت سنة كان سنة كيسي أي مرة سوى عضي وحين يقول لي مركز ولا لي لبقى هي استوعي هي ضد كيو دم أو النعي رنتي مركز سبحان كويري ضد هذوك النوع يهديك لوا بريك أو قوانين استغفار تاد آخر الصوب إذا قلت لي أو بقول يوم تاسيي حد ما كوي حيت الحمد لله ما أنت وحن كنت لنا معاه الدنيا نم عذا ومدة ضبط بدل إيه لا يرنا هند إيه نفهم لا يهين قبل ما حيت ري ما أنت وحن كنا ولا هاي ميل أنا وعن ما عرفت نور الشيء ذا أدوري بوري أنا وعن ما عرفت أمير كأحي معناها مجبور سن ولي أو كور هرم اللي صار لكن markay istaqfaarta akhsatay ay xawqalada badisay waxay ka baxday dadkii ay la noolayd kaliya ay meel degtay waxay noqotay gabadh isku filan waxay noqotay gabadh shaqeysanaysa waxay noqotay kaali iska arag gabar ah maanta ma sha Allah tabaarakallah nimcadaas oo dhan waxay ka heshay ilaahay fadhi iska sako xawqalada xawqalada ay ka heshay ma sha Allah maanta waxay tiri waxa ii dhiman oo aan rajeynayaa waxay tahay sooj wanaagsan inaan helo rabbina oo igu yirsaaqo ayaan ilaah ka rajaynayaa ii soo duleeya maadaama aad tahay walaalahayga muslim ah soomaaliyeed fara badan laga yaabo inuu idinku jiro qof ama dhowr qof oo afkooda lala jira ii soo duceeya ayay tahay balse waxaad ogaataan nacaybkii iyo liidashadii iyo waxyaabihii markaas la ii hayay waxay igu tiri waxaan ku noolahay guri aad liiga necbyaayay udur xilligaas laakiin maanta waxay tiri boqoradayaanahay dadkii saa ii necbaay oo sidaa ii gelayay waxay ahaayeen dad faamili aannahay laakiin maanta ilaahay ummaddaas duurku joogto wuxuu iga dhigay hooyo iyo aabo qof walba waxaad u malaysaa ayay tiri inuu aniga ilaahay ii soo diray sida la ii soo dhoweynay sida la ii siboot gareynay sida la ii jecelyay kaalisaara taasina waa fadliga xowqalada ayay tiri maasha allah ha lagu dadaalo waa maqlaysaan haddii aad dareemayso liidnaan iyo haddii aad dareemayso in aan lagu danaynaynin iyo in dadku aad cadow ka dhigata ama haddaad dareemayso istiqfaarta iyo digri ilaahay usoo noqo xowqaladana badse ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigayaa qof nasiib leh faraxsan oo maadkaas arag maasha allah ayuu kaa dhigi doono qiso waa qisadaas qisada kale waxay tahay waa gabadha la yaraa gabadhan waxay tiri markaan guursaday muddo aada u dheer ayaan waxaan ahaa qof aan lahayn wax owlaad ah oon owlaad dhalin ayaan ahaa ayay tiri heer waxaan gaaray bay tiri owlaad la-aanta daraaddeeda layga qarsado uur haddii qof ay yeelato layga qarsado gabdhaha asaageyga ah gabdhaha qeyrkayga kuwa aan qaraabada nahay kuwa ay ninkayga qaraabada ehelka yihiin middii uur yeelata heer layga qariya ayaa la gaaray heer la ila dhaqmo sidii qof qumaya ah oo qumaysanaysa haddii maanta ee maqshuublaaya uurbay leedahay heer noocaas ayaan gaaray bayti subxaanallah maxaad dareemi lahayd waxaa lagugu cunsuriyeynaya ama waxaa lagugu nacaya ama waxaa lagaa qabsanaya waa wax ilaahay bixiyo oon qof ila aadana uusan bixin waaye heer waxaan gaaray bay tiri qofka uur yeesha layga qariyo ilmo haddii la dhalo layga qariyan heer noocaas ayaan gaaray cuqdad nafs ayaan ku noolaa ayay tiri muddo ilaa maalin maalmaha kamid aan marti qaaday bay tiri reerka ninkayga hooyadiisa iyo dadkiisa famil kamid ah aan marti qaaday isla maalinkaas aan marti qaaday anigoo jikada ku jira oo cuntadii karinaya ayaa waxaa imaaday bay tiri sadohday oo gacanta ku wada wiil yar oo ayay u tahay oo gabadheed ay dhashay wiilkii yar ayaa wuxuu ugu yiri ayay tiri habar yar hooyo way xanuunsan tahay isbitaal ayay jirtaa beebi ayay soo dhalaysaa isla markii waxaan arkay sadohday oo wiilkii qanjaruufo iyo aamusin isugu dareysa haddana dhahaysa waxba ma ogakan hooyadii hargaway qabtaa way qandhan tahay isla markaa waxaa la iga qarinayaa inay wiilka hooyadiis dhalayso
ayaa layga qarinayaa oo waxaa loo maleeyaa haddii aan maqlo iyo haddii aan ogaado inaan qumayo ahay inaan ma arkin oo aan subxaan allah aan anugu waxay tiri aan qumaysan doono ayaab lii arkaa qumayo ayaab liiga soo qaaday. Yacni qumayo markaan ku leeyahay waa qof wuxuu arkay ilaysanaya ee qumaysanaya wixii dhibaato ku dhacaysa qof noocaas ayaa lay arkay ayay tiri. Aad baan qalbiga uga xumaaday bay tiri. Markay martuqaadkooda dhammaysteen ee iska baxeen ee habeenkii oo ninkii u imaaday ayaan u sheegay bay tiri xaaladda maanta dhacday iyo wax cidis iga aaminsan yihiin. Asaguna wuxuu igu yiri waxba macnaa ma laha haddii dhale iyo haddii kalaba, haddii ubad leeda iyo haddii kalaba, adiga waxaa seyto iska dhaaf cuqdad nafsiya kugu dhicin. Waxaan ilaahayba haysta adiga wuxuu i siiyey jawaab iyo wax aana ku qancin. Markaas ayay tiri habeenkii oo dhan ayaan oynaayay, aada ayaan u xanuunsaday, qalbigooga xanuunsaday, haddana adigu waxaad awooda maaha, waxaa lacag ku dhaasan karta maahan, waa wax ilaahay uu baxsho maasha allah. Maalmaalmaa ka mid anigoo isku daawanaya diifa ayaan waxaan maqlay shiiqka sheekeena istikfaarta wanaagga ay leedahay iyo waxyaabaha lagu helay iyo weliba qisaska sheekeenaya xaaladda aniga aan ku jiro oo kale dad ku jira iyo siday uga baxeen ayay tiri. Maalinkaas ayaan waxaan go-aansaday bay tiri in aan istikfaarto, inaan ilaahay baryo, in baahidayda iyo waxa aan dareemayo allah subxaanah watacaala aan u sheegto, dad warkood aanan dhegta u dhigin, aan cid ka dhigaysan ayaan bilaabay ayay tiri. Saas markay ahayd oo waqti yar aan waday ayaan maalin maalmaha ka mida waxaan iska dareemay xanuun, inaan xanuunsanayo iyo aniga dhan isbeddel leeyahay. Markaas ayaa waxaan isiri alleh waa in ilaahay ku siiyey baa laga yaabaa waxaad ilaahay ka baryeysay. Markaasaan doontay ama aan soo qaato bahasha lagu baaro uurka. Markaan isku baarayn waxaan iska helay laba calaamo oo ah positive maasha allah tabaaraka allah. Farxaddan farxay aniga iyo ninkayga maadmalay kartid ayay tiri. Maalinkaa ayaa ilaahay owlaad ii bilaabay ilaa ayo hadda aan qisada suurta baneen. Waxay tiri waan dhalaa oo ilmo badanna waan haystaa, hooyo dhalayso oo maanta uur qaadayso oo ilmo dhalayso ayaa noqday bay tiri. Shalayna waxaa laygu cunsuriyeynayay owlaadan sababkeeda ma dhasho waaye, umayo waaye, gabdhahayee naga cunin, aana ka qarsan iyo xaba noocaasa. Marka walaalahayga baahi walba oo aada dareemayso, baahi walba oo adiga ku haysata oo aada maanta dareemayso, waxaa lagaa rabaa in ilaahay subxaana watacaala aada weydiisato ubad, inaad ilaahay weydiisato baahida waxay rabtaa ahaato, hadday caafimaad tahay xataa jirada dadaa isku waa la isku nacaa. Maanta haddaad jiran tahay waa lagu nacayaa. Waxaa la yidhi bugto badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Hore ayay soomaali u tiri, soomaalida waxaa la yidhi been way sheegaan laakiin been kuma mahmaahaan, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Bal adiga ubad aada haysan oo ilaahay laga sugo oo cid kale aysa bixin ayaa maanta lagugu nacayaa. Ee shay maanta aada heli karto ood weyn karto maxaa micnaa uu leeyahay ma dareemi kartaa? Qof kasta oo waxaan lahay baahi dareemaya oo dhib haysto oo maanta la nool erayada noocaasa ma dhasho, kumayo, sida waxyaabaha noocaas oo dhan waxaa ka saari kara waa allah subxaanah watacaala, cid kale maaha. Marka waxaa laga rabaa inuu yaqiin billaah ku noolaado, inuu idkaarta akhristo alfaada uu akhrinayo iyo adkaartu akhrisanayana inuu iska saxa ayaa loo baahan yahay, oo sheegu akhrinaayo ilaahayna uu ku bareeyo saxnimadiisa marka hore oo xaqiiqsado oo u barto ayaa laga rabaa. Waxaad ogaataa maanta diintu guryaha soo gashay, gacantaada ayay ku jirtaa oo telefoonka aada sidato ayay ku jirtaayo. Shiiq alla shiiqaad u baahatana waad helaysaa. Shay alla sheega inaad barata aada rabtana asagoo saxa ayaad saxan kartaa adigoon lacag bixin, adigoon dugsi aadin, adigoon meel aadin. Ayaad inta shiiqa aad rabta ka saarid telefoonkaaga ayaa waxaad akhrinayso sida saxdii aad baran kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo, inuu istikfaarta nagu sugo, inuu kuwa akhrista naga yeelo, inuu naga dhigo dad sidooda dhanba adkaar iyo dibri socda ah, iimaankoodana uu ku sugan yahay kitaabka iyo sunnada. Subxaanallah, haddii ilaahay uu ku baro inaad kan saaxiib la noqoto, wallaahi kan inaad saaxiib la noqoto ilaahay hadduu ku baro, wallaahi waa nasiibkaaga, waahe waa nasiibkaaga. Qof kasta ilaahay hadiyo uguma dhigo inuu kan saaxiib kala dhigo iyo inuu ku arsaaqo toona. Kan marka qofka ilaahay uu uga dhigo saaxiib, mar walba agtiisa yaalla, mar walba akhrinaya,
ku dadaalaya murugadiisa iyo dhibkiisa halka la doonanaya mar walbana raadinaya wax asaga caqabad haysta xal u ah inta ka raadinaya waa qof ilaahay uu ku guuleeyey oo nasiib leh marka walaalahayga qaaliga mar walba ha lagu dadaalo dikrida iyo istikfaarta iyo kitaabka ilaahay in loo dhowaado saaxiibna laga dhigto waxaan idin leeyahay meel joogtaan subaxnimo wanaagsan fikradaha wanaagsan quruxda badan nasoo wadaado insha allah maalmahan xoogaa waa yara mashquulay oo safar yaro meel aan dheerayno ayaan aaday insha allah waa kasoo noqon doonaa mar dhow xilli walbana intaan maqanahay xataa sidii markaas aan u helo maaragta janiska kuu soo duubayo ama wixii wanaago aan isra maanta walaalaha waxbay ka bedelayaan waa noo soo gudbinayaa insha allah haddow ilaahay idmo markaan kusoo laabto gurigaygana insha allah sidii caadiga jadwalka noo ahayd laba fiidiyo iyo hal fiidiyo oo joogta wixii noo ahaa intaba waa soo gudbin doonaa insha allah walaalahayga qaaliga gabdho fara badanaa duca naga soo dalbaday aan u duceyna insha allah ilaahayna aan u weydiina intii xanuunsanaysa caafimaad intii caafimaad qabtana allaha u siyaaja ayaan leenahay kuwa iyaga maxaajadahay guurka naga wareeray guur la-aan ayaa nagu dhacday sanado fara badan naga weli mujirna qof ale qof kale heshiina oo maanta ahan guursadana caqabad naga hortagan ma garana nala dhahaayo qaarkood waxay leeyihiin dhalinta aan gaarin awgeed ayaa waxaana la leeyahay maadaama soomaali ka dhalanay gabadha maxaaba ku dhimanba gabar 30 ayaan jiraay tiri markaasa waxaa la leeyahay gabadhan wixii u dhimanba waa wax yaale maxaaba ku dhiman ayaa la leeyahay marka runtii dadkeenna afkaas ayay waxay ka qabaan waxaa fiicnayn waxaan wanaagsanayn war qof iyo ogaaw inta aad walaalkaa qalbigiisa dhibto adinkaa go-aan tahay walaalkaa qalbigiisa ama walaasha qalbigiisa ha murjin hana dhibin lacala haddii wax kaa tago wax kaa tagaan walaasha ama walaalkaa dhibsado raaligeli bini-aadanaa tahay wax kastaay maaragtay waa kaa suurtoobaan laakiin wixii kaa imaada raaligelin ka bixi walaalayga qaaliga si ilaahayna noogu naxariisto qofku walaalka ay qalbi xanuunka aad dareysiidan ku kaaga raali noqdo marka soo dhawaada buuq haddaad maqlaysaan iyo xoogaa sawaxan wadada meel dhowan jooga raali noqdo walaalayga qaaliga qof walba xanuunsan ee caafimaad baan rajaynayaa mid walba murug haysa farxadan u rajaynayaa kii farxad haystana waxaan u rajaynaya inuu ilaahay uusan ka nusqaamin uusa maarata laba jibaaro qofkii dhintay oo dhammaan inta dhimata allaha u naxariisto ilaahay qaabliyadaha uu waasiciyo xilli walbana aan isku duceyno dhammaan walaalaha naga dhibka sheegnay inaan u duceyno insha allah haddou adigii ilaahay caafimaad ku siiyey hadduu ilaahay guur ku siiyey qof wanaagsan hadduu ilaahay uu halkaaga dhigay oo noloshaada fahmaya oo mustaqbalka ciyaalkaaga fahmaya oo dhibkii inuu kaa ilaashado jecel hadduu ilaahay kugu isaaqay waxaa lagaa raba inaan tiri alxamdulilah dadan intaba haysan dada ilaahay intuu guur siiyey guurka uga dhigay qof fiicneen oo dhibay uga dhigay qofa ilaahay intuu guur siiyey wax owlaad aan haysanin qofa ilaahay intuu amni siiyey guur iyo ilmaba aan haysanin qofa maanta isagoo guur iyo ilmo isku haysta wuxuu siistala ama caafimaadkiila nusqaanto ma yara afoolaadayga qaaliga haddii ilaahay wax un kugu isaaqay alxamdulilah ilaahay uga mahadceli walaalahaa kale rabbi u weydi waxaan leeyahay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan waxaan idin leeyahay ilaahay qalbigeenna ku dejiyo dikriga hana nagu yarsaaqa dhammaan xasilooni iyo qaflad annagoo ku jirno mar walba dikrigeenna iyo kitaabkeena ku dhegan alla tiisa hanoo keeno maalinta ay tarabi noo imaatana innagoo faraxsan oo maanta la kulanka ilaahay ku faraxsan tawxiidkan afka ku haysanna adduunka allaha naga wado ilaahay annagoo maaragta ka xun waxaan u soconno ama nakulanka alla ka xun ilaahay nama keeno waayo qofka markuu dhimanayo uu meesha ugu yaa ugu dambeysa noloshiisa xayaatada u yaallo jaa uu arkaa meesha u socday haddii wanaagaheed iyo haddii kheerheed kheer buu alla ka rajeynaynaa iyo jannada firdowsa dhacla insha allah marka waxaa la leeyay meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu